xisbiga mucaaradka ee wadan iyo maanta madaxa la galay maalintiisii labaad ee ololaha ayaa wacdaro ka dhigay degmada garadaga ee galbeedka gobolka Sanaag. Maanta waxay ahayd maalin ka duwan maalintii hore, iyagoo dhammaanba taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadan farriin culus kaga jawaabay taageerada ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee wadan, waxaana gebi ahaanba istaagay isu socodka gaadiidka suuqyada magaalada markii ay buux dhaafiyeen taageerayaal xarkaha goostay, iyagoo ku ruruxayay calanka astaanta oo ah xisbiga mucaaradka ee wadan. Ururada dhallinyarada iyo haweenka iyo weliba kooxaha hidiyo dhaqanka ayaa iyana laga dheehanayay safafka dhaadheer ee taageerayaashani ku cabbirayeen cududooda, waxaana markii dambe xarunta khayriyadda ee degmada Garadag ee xaflad ku qabsadeen mas-uuliyiinta xisbiga wadani iyo weliba taageerayaasha xisbigani. waxaana madasha ka hadlay guddoomiyaha xisbiga wadani ee degmada Garadag, aqoonyahan Cabdisahal Jaamac Xasan, xildhibaanada golaha deegaanka ee xisbiga mucaaradka wadani ee degmada Garadag, mas-uuliyiin ka socota heer qaran ee xisbiga wadani iyo guddoomiyaha labaad ee kambaynka ee degmada Garadag, Siciid Aadan Siciid ayaan leh, waxaana ka mid ah hadalladoodii. sidoo kale dhammaan gobollada dalka waxaa ka socda xaflado loo oran kara oo xisbiga wadani uu ku muujinayo cududdiisa taageere ee dalka uu ku leeyahay, taasoo dhammaan taageerayaashii ay filayay hal mar ay xisbiga wadani ku wada wareegeen. geedkan aan hoos joognaa waa geedkii 7 sano ka hor kulmiyo lagu caleelo saaray maalin waxaynu ogtaa marka waa askari iyo diblomaasi cid aynu dooranaynaa musharaca xisbiga wadani waa askari askarina sida wax loo daweeyo ma yaqaano. xisbiga kulmiye waa askari, ninka ka sharaxani askarina sida wax loo daaweeyo ma yaqaano, sida wax loo dilo buu yaqaanaa. taa dhammaan odeer iyo codkaaba waxaanu dirayaa loolkan baa inaga dhexaya siyaasadee axsaabta qaranka labada xisbi ee kale waxaa inaga dhexaya loolka siyaasadeed ayna kama dhexayso. dhalinyaradu ha jabto walaalayaa, loolkeeda waxaa taagan dhalinyaro isbeddel u baahan, mustaqbal u baahan. anigu waxaan ku faanayaa dhalinyarta isbeddelka u baahan ee xisbiga wadani la garab taagan fiidiyo hool kaadharka yaa laydinka iibsaday adkaysta. waxay la qabaan dhalinyarta jamhuuriyadda Soomaaliland halkan dadka taagan waxay noolo karnaa boqolkiiba 60 waa dhalinyaro isbeddel doona oo aqoontooda wax ku bedelaya. soomaali odayaashii hore waxay odhan jireen ninka iyo jiilaalku dagaal bay ku jiraan. abdaeeg, ninka iyo jiilaalku dagaal bay ku jiraan, waxaase guulaysta kay gabadhu raacdo. sidoo kale waxay mas-uuliyiintan ka socota xisbiga wadani ee degmada Garada gaadheen deegaanada baaxadda weyn leh Fargool iyo Sincarro oo iyana si weyn loogu soo baxay xisbiga mucaaradka wadani, waa Maxamed Aadan, Fuganaaraga Xorta Star TV, degmada Garadag.